بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم كسو دواد صافي شانل او ان كغه هادلنو اريمه فايده اولى برشدينا ما انت وحان كهادليا اريم كسابسن عافيماتكا او كلغين بنا سامينيسا اريتاس او اح ان الكها ماركا اي كادلو شمان او ادنتيسكا او تكتيد وحا لغو شوبا وح غري اح او مخي تو فيلينغ اح اي كوشوبان فيلينغ كاس غريغا اح اما مدو اي الكها لغو شوبو wuxuu ka sameysan yahay 400 konton mercury inta kale wuxuu ka sameysan yahay inta kale waxa ka kooban tahay copper tin iyo zinc iyo silver marka ee mercury ga sida aad wada ogtihiinba waa sun khatar ah suntaas ee marka ilkaha lagu sameeyo waxa mercury horto alaabtan lagu daraa uu isku dhajinaya in ilga lagu riixo oo lagu simsimana easy ayuu ka dhigaya cimri dheer lagu siinayaayo iligii alxankii inaanu soo fuqin oo uu laas gareeyo oo muddo ku dhaganaada meeshaas lagu ka caawinayaa sababtaas ay mercury-ga u isticmaalaan research badana laga sameeyay qaylo badana laga sameeyay mercury-ga inuu sun yahay waa la isku raacay waliba sun qatar ah oo caafimaadka bini'aadamka meel walba ka saameynaysa inay tahay waa la isku raacay waxa kale loo ogaaday mercury filling marka lagu sameeyo iligaaga la buuxiyo in filling kaas iliga lagu shubay hadii aad hooyo uur la tahay oo ilmahaas u gudbi karo ilmaha uu gudbana oo maskaxdiisa wax yeeli karo marka baaritaan la sameeyay oo kale waxa lagu arkay in hooyo filling kaas ilkaha lagu buuxiyay mercury gaas ilkaha lagu buuxiyay mandheerteedii laga helay mercury that means mandheerta waa ilmaha meesha uu nafaqada ka qaato marka mandheertii hooyada hadii mercury laga helay macnaheedu waa ilmahaas mercury gaas waa u gudbay ilmaha markuu yar yahay waa aragtay inta uu la egyahay suntaas sun uu qaadi karo ma aha marka ay u gudubto kolay caafimaad problems umba noloshiisa kusoo biiri doona inta uu nool yahay marka baaritaanno badan la sameeyay buuq badan laga sameeyay nasiib wanaag anaga Yurub hadaan nahay waxaan ku guuleysanay in mercury-ga ee filinka maxaa la dhahay alxanka mercury-ga laga mamnuucay Yurub oo kaadi kulligiis ma ahaaya ee mercury in iliga markuu ka daloosho ma lagaaga buuxiyo ee awl waxay ahayd wax common ah khaasatan haddaad micnihi free dental care aad helaysid oo dawladda ay ka bixinayso dadka ay dawladda ka bixiso dhanba halkaas madooba lagu shubi jiro sunta ah hadii laakiin aad private tahay ka cad ay dadka private ka ah ka cad isku shubi jiray ka cad waa yara qaali mercury ma aha laakiin alxan ka cad ee mercury ma laha waa yara qaali marka qaali qaali ahaantaas dawladda maadaama ay ka bixinayso dawladda ka qaaliga kaama bixinaysa kan sunta ah ay dawladda approve kareysay hatta marka qaylo badan markii laga sameeyay Europe oo dhan waa laga mamnuucay inay isticmaalaan mercury in lagu shubo ilkaha arruurta 15 sano ka yar hooyada uurka leh iyo hooyada naaska nuujinaysa saddexdaas group ayaa laga mamnuucay in ilkahooda lagu alxamo mercury saddexdaas group mamnuuca wuxuu hirgalay wali ani dentist uma tagin 2 July sanadkan 2 July sanadkan ayuu hirgalay in la yiraahdo yes mercury ga damage badan u keenaa caafimaad darro badan u keenaa Yurub waa lagu guuleystay in saddexda group oo carruurta 15 jirka ka yar hooyada uurka leh iyo hooyada naaska nuujinaysa saddexdaas group ilkahooda haday u baahdaan alxan inaan lagaga alxamin bahalkaas mercury-ga ka sameysan marka dood kala socota oo doodaasna la rabo dadka intiisa kale saddexdaas group oo kaliya ma dadka wadabood ilmaha 16 ka weyn iyo wixii ka sii waaweyn oo dhan dadkaas oo dhan waxay soo galayaan in haday u baahdaan in mercury lagu shubo marka maxay ahayto walidoodii way socotaa saddexdaas group waa la ogolaaday 2 July laga bilaabo this year ee arintaas waa ina ka warhaysaan waliba haddii Yurub ku nooshiin maxaa yeelay waxa laga yaabaa dad oo qaar iska doj ah inay systemkii hore idin mariyaan oo wixii hore idin ku shubaan ha ogolaanin number 1 horta Yurub hadda joogtid saddexdaas group-na aad ku soo dhacaysid waa sharci darro waa illegal in mercury lagu shubo 2 haddana saddexdaas group xitaa aan kamid ahayn
waxaan kugula talinayaa kan lacagta inaad gadatid mercury ilkahaaga in lagu shubo aadan ogolaanin maxaa yeelay caafimaad darro liis dheer oo aynan halkan ku sheegi karin oo caafimaad darro ah oo mainly neurological ah ayuu koosgarayaa marka bahalkaas haddaad awoodid iyo haddaadan awoodinba waa inaad isku daydaa inaad lacag ku shubatid oo aadan kan madow lagugu shubin dooda way socotaa haddana 2019-ka arrintan dib loo eegayaa ayaa la yidhi insha allah waa nala ogaan doonaa haddaad maraykan iyo kanada ku nooshahay nasiibkaas ma lihid maraykan iyo kanada bahalkaasaa dadka lagu shubaa waxay inay wax ka qabtaan way diideen naftirkooda buuq badanaa laga sameeyey laakiin ilaa hadda waa diidan yihiin wax sharciya ma aha marka haddaad maraykan ku nooshahay iyo haddaad kanada ku nooshahayba waa inaad ka taxadirtaa adigana aan lagugu shubin ilmahaagana definitely ilmahaagana aan lagu shubin mercury ee iliga loogu kabin maxaa yeelay caafimaad darro badan oo aan xad lahayn ayuu leeyahay waad baari kartaan waad internetka oo dhan ay ku qoran tahay haddaadse yurub ku nooshahay nasiib wanaag yurub already action ay qaadatay intaasba kama daraysa hadda ay sameeyeen dadka u kambayn garaynaya arrintana waxay rabaan inta noo hadhayna inay maxay ahto la yidhaahdo mercury laguma shubi karo ilkahooda marka insha allah taasaa noo hirgeli doonta marka videogan haddaad jeclaysateen ama aad ka faa'iidaysateen thumbs up subscribe garayna haddii aad wax comment qabtidna xagga hoose iigu soo qor anuu isku dayi doono inaan idinka soo jawaabo assalaamu calaykum waraxmatullah